sababta aan abaabulkan iyo wacyigelintan u sameynayna oo bulshada iyo maarta cashuur bixiyaasha u sameynayna waxa weeyaan inaan kordhino dakhligan Ilaahay dilasa si aan sugu filnaano. Tababar ku aadan dardargelinta dakhliga gudaha ee wadda wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dowladda Jubbaland ayaa galay maalintii saddexaad iyadoo kulanka daafurka ah ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dowladda Jubbaland. Agaasimaha waaxda dakhliga ee wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dowladda Jubbaland mudane Sakariya Cabdi Cali oo kulanka ka hadlay ayaa u mahadceliyay ka soo qaybgalayaasha bulshada rayidka ah, agaasimo waaxeedyada wasaaradda maaliyadda iyo mas'uuliyiin kale oo dowladda ka socday, waxaana uu xoogga saaray faahfaahin dheerna ka bixiyay muhiimadda qofka canshuur bixiyaha u leeyahay dowlad dhiska Soomaaliyeed gaar ahaan Jubbaland, waxaana uu u mahadceliyay qof walba oo canshuurta dowladda ka qayb qaata. kulanka waxaa furay agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dowladda Jubbaland mudane Nuur Cumar Shaale, waxaana uu ka hadlay xoojinta ilaha dakhliga gudaha iyo waxa laga faa'iiday tababarkii labada maalin ee la soo dhaafay u socday. Sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dowladda Jubbaland ayaa bulshaweynta reer Jubbaland ee ka soo qayb galay kulanka uga mahadceliyay sida ay u danaynayaan doorkooda ku aadan kororka dakhliga dowladda. wargelinta ama abaabulka maarta kordhinta dakhliga oo aan ognahay muhiimadda uu leeyahay dowladda iyo shacabka. dowladda dakhliga way qaadaa, shacabka ka qaadaa, shacabka ayaana tahay in loogu adeego. haddii aad fiirso guud ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaan Jubbalandba inta badan dakhligii loogu talagalay inuu ka soo xaroodo bariga boqolkiiba 50 in ka badan weli ma suuragelin. sababta aan abaabulkan iyo wacyigelintan u sameynayna oo bulshada iyo maarta cashuur bixiyaasha u sameynayna waxa weeyaan inaan kordhino dakhligan Ilaahay dilasa si aan sugu filnaano. sida uu sheegay agaasimihii iga horeeyay waxa Soomaaliya la siiyo oo deeq ahaan loo siiyo waa wax dad shacab ah oo wadan kala joogo oo sidoo kale laga soo arooriyo weeyaan. marka dawarsigaasaan anaga wadan ahaan ku nooleen inaan maarta ka baxno maadaama waqtiga sii dhamaanayo 2025 la sii galayo inaan sidaan horaan macnaha aan u soconay aan wax ka bedelno oo dakhligana aan kordhino annaga iyo shacabka iyo dhammaan dowladda iska kaashadaan way nuxurka. waana ku mahadsantahay ka soo qaybgalkiina, waxaana filayaa fariintan in maartay goobaha kale ee barkulanka ee bulshada isku kulanta aad gaarsiin doontaan oo maartay muhiimadda iyo ahmiyadda ay leedahay in la kordhiyo dakhligana aad maartay aad kala shaqeyn doontaan dowladda. waana mahadsantihiin, waxaan filayaa in aad waxyaabo badan oo aqoon kororsi aad ka heli doontaan dadka daadiinaya barnaamijkan oo muddo dheer ka soo shaqeynaya hannaanka dakhliga. عول عبدي عبد الله اللبقيت جبلان TV.